waxa gudasho la'aan waa masuul xilkii iyo waajibaadkii qaranka ka saara si weyn ugu fashilmay waa masuul oo finkari waayay wixii ay bulshadu weegmatay dadka ay wax la gaarsiyo xanaanooyinka in si degdeg ah loo furo in gurmad degdeg ah la sameeyo in arinta aan dhex waa arin xaalad bini'aadanimo waa xaalad bini'aadanimo weeye hooyo miskiinada oo maanta xaaladeedu ay halkaa waxa weeyaan marayso oo aan muddada laga jawaabin dee waxay ahayd wasiirku adduunyada qofka nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada iyo ixtiraamka iyo waxa sharafta dowladnimada loo samaystay qofka garanaya uu iskaga tagaa xilka markaas qolka soo ugu fashilmo dowladdii waxay ku guuldaraysatay oo intii nidaamka madaxweyne biixi aw talada hayay waxay ka mid tahay xanaanada iyo xanaanooyin kale oo ay jaamac qabar maxamed ugaas iyo deegaankaas oo dhan xanaanooyinka ku yaalla ay ka wada mid yihiin kuwii xidhmay ee muddada runtii waxa weeye iyagoo hore u shaqaynaya xidhmay bay ka mid tahay waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan inay arrintaa tallaabo looga qaado sida ugu dhaqsaha badan in arrintaa tallaabo looga qaado madaxweynuhu arrintaas si toosa u soo farageliyo bini aadan baa dhintay dad baa dhintay waa xaalad bini aadannimo iyo tuugo adkeed baa ka taagan maanta magaalada iyo deegaanada ku xeeranba xildhibaan jamaal cali aadan jeeh oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka tagdheer oo warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu tacsi tiraayala u diray ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyootay marxuumad ayaan yuusuf daahir oo ku geeriyootay deegaanka candho dhexe ee gobolka tagdheer xildhibaanku waxa uu sheegay in marxuumaddu ay u geeriyootay daryeel caafimaad la'aan kadib markii ay umushay taasina ay sababtay in ay dhiigbaxdo islamarkaana ay umul ararto xildhibaanku waxa uu sidoo kale eedo kala duwan u jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland waxaan maanta runtii aan press conference-kan ama shirkan jaraa'id aan u qabanaya runtii waxa weeyaan oo aan doonayaa inaan halkan aan dhacdo runtii naxdin leh runtii hooyaayaan yuusuf daahir oo runtii shalay ku geeriyootay oo adeeg la'aan caafimaad ugu geeriyootay magaalada candho dhexe ee gobolka togdheer ayaan doonayaa runtii inaan halkan aan runtii xaaladeeda kaga hadlo ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii ayaan yuusuf daahir iyadana ilaahay naxariistii janno waxaan weydiinayaa inuu naxariistii janno uu firdowso uu ka waraabiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshada candho dhexe iyo kuwa togdheer iyo dadka reer soomaaliland uu samar yeemaan ka siiyo runtii marxuumaddu shalay bay geeriyootay magaalada candho dhexe ay ku geeriyootay subaxnimadkii bay umushay isla markaana halkaas oo aanay ka jirin haba yaraatee adeegyo caafimaad ayay runtii marxuumaddaasi u geeriyootay waa arrin runtii waxa weeyaan aad iyo aad looga xumaado waa arrin runtii naxdin leh in hooyo somalilandara ay maanta halkaa iyadaiyo ilmaheedii yaraa oo isaguna imi ilaa iminka aan daryeel caafimaad helin oo haba yaraatee hadday tahay wasaaraddii caafimaadka ee guud iyo tii gobolka aan midna runtii gaadhsiin wax gurmada ilaa iminka gaadhsiin runtii waxa weeyaan waa arrin yaabkeeda iyo runtii waxa weeye mucjisadeeda leh arrintani runtii ma aha oo keliya arrinta candho dhexe oo keliya arrimaha khatarta ku jira runtii waxa weeyaan ee ay bulshada nugul ee hooyada iyo dhallaanka ugu horreeyaan ay runtii waxa weeye ku jiraan xaalad adag maaha magaaladaas oo keliya guud ahaan gobolka togdheer magaalooyinka xuduudka ku teedsan oo dhan ayay runtii arrintani ka jirtaa in badanna annagoo runtii waxa weeye dastuurka jamhuuriyadda somaliland qodobkiisa 17-aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad oo runtii waxa weeyaan waajibinaya dowladda ku waajibinaya adeegyada caafimaadka ee bulshada waxa weeye in badan baanu kala hadallay waxa weeyaan waxaan runtii waxa weeyaan ah in bulshada runtii wax loo qabto oo arrimahaas si weyn wax looga qabto waa waxyaabaha dastuurku dadka u ballan qaaday tusaale ahaan qodobka 17-aad farqadiisa koowaad ee dastuurku waxay leedahay dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaadka guud
waxa waajib ka saaran yahay ka haqabtirka dalka qalabka ka hortaga cudurrada faafa helitaanka daaweyn lacag la'aan ah iyo daryeelka iyo fayadhowrka guud farqada labaad waxa ay leedahay dawladda waxa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaadka gaarka ah bal haqabtir haba joogo oo kaas waqtigiisa aynu sugno maanta waxa weeyaan oo dhacday in haba yaraatee maanta dhiigga wax lagaga joojiyo hooyada dhiigbaxda aanay haba yaraatee deegaankaas iga jirin wasiirka wasaaradda caafimaadka intaas oo jeer xafiiskiisaan wada fadhiisanay magaalada maanta dhibaatadu ka dhacday iyo magaalooyin kale ayaanu aniga iyo xildhibaano kaleba annagoo soconayna xafiiskiisa ugu tagnay waxaanu kala hadallay in arrintaas maanta wax laga qabto oo xanaanooyinka deegaanka la furo xanaanooyinkaas oo markii hore ay dhisteen dadka deegaanku taa shalay shulku ka dhacay dadka deegaanka dhismaa dhistay iyagaa qalabeeyey iyagaa kiciyey oo ka shaqaysiiyey dawladdii waxay ku guuldaraysatay oo intii nidaamka madaxweyne biixi awtalada hayay waxay ka mid tahay xanaanada iyo xanaanooyin kale oo ay jaamac qabar maxamed ugaas iyo deegaankaas oo dhan xanaanooyinka ku yaalla ay ka wada mid yihiin kuwii xidhmay ee muddadaa runtii waxa weeye iyagoo hore u shaqaynaya xidhmay bay ka mid tahay wasiirka markaanu u tagnay waxaanu weliba u sheegna oo aanu ku nidhi wasiir dadka deegaankuna waxay diyaar u yihiin oo aanu annagu ka mas-uuliyad ahaan aanu diyaar u nahay oo ay ganacsatada iyo dadka deegaanka qurbajoogooda cid waliba diyaar u yihiin arrintaa inay kaala shaqeeyaan inay wasaaradda gacan siiyaan in waxyaabihii aanay wasaaraddu aanay runtii waxa weeyaan awoodi karin ama buuxin karin runtii waxa weeye inaanu si dhow ula shaqayno oo aanu diyaar ula ahayn oo iminkada la joogana aan ugu baaqayay inay arrintaas si degdeg ah ay runtii wax uga qabtaan dadka deegaanka iyo mas-uuliyad ahaanna aanu diyaar ula nahay inaanu qaybteeda ka qaadanno arrintaa runtii waxa weeyaan wasiirka aanu kala hadallay haba yaraatee wax tallaabo ah kamuu qaadin waxaa kaloo xusid mudan suldaan cali jaamac galaal oo ah suldaanka deegaankaas waxa weeye isaguna waxaanu ognahay inuu ay wasiirkay sarkeen oo ay arrintanka uu kala hadlay oo arrintan wasiirku la ballamay oo uu yidhi waanu ka qabanaynaa wax haba yaraatee waxba lagama qaban waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane madaxweyne qarankan soomaalilan adaa ka madaxweynaha waxaanu doonaynaa inaad mas-uuliyadda u dareento sidaanu u dareemayno ee aanu u taagannahay ee aanu arrintaa uga hadlayno madaxweyne arrintaas haddii aad og tahay runtii waxa weeyaan iyo haddii aanad ogeynba arrintaasi runtii waa masiibo waa arrin dhibaato weyn leh waa arrin wixii lagu doortay ah waa arrin wasiirkaad xilkaa u diratayna uu xilgudasho la'aan weyn ku dhacay halkan waxaan doonayaa inaan uga soo jeediyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada arrinta ciyaar ma aha shalay subax hooyada umushay ee geeriyootay ee aanu ilaa maanta aan haba yaraatee wax allaale iyo wax jawaaba laga bixin aan tacsi loo dirin aan loo tegin aan ilmihii yaraa aan la odhan xaaladiisu siday tahay ay hooyadaa umushay afarta caruur ee kale haysata iyo kaa shanta caruur haysata ay ka tagtay golaha waa fasax waxaan u soo jeedinayaa guddiga joogtada ee golaha wakiilada in arrintaas aad tallaabo degdega qaadaan oo aanu annaguna idinku gacan siino sidoo kale guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo ah goluhu waa afhayeenkii bulshada weeye golahana waxaa uga sii wakiilay guddiga arrimaha bulshada waxaan u soo jeedinayaa in iyaguna arrintaas ay dhulka deegaanadaas gobolka togdheer iyo runtii waxa weeyaan deegaanada kale ee jamhuuriyadda soomaalilan in waxa weeyaan arrintaa ay ku sameeyaan runtii baadhitaan runa ku sameeyaan arrintaa ay hawlsheeda galaan wasiirka caafimaadkana waxaan golaha u soo jeedinayaa wasiirkaas in goluhu runtii waxa weeyaan la xisaabta runa golaha looga yeedho la xisaabta runana runtii lala yeesho waa xilgudasho la'aan waa mas-uul xilkii iyo waajibaadkii qaranka ka saaraa si weyn ugu fashilmay waa mas-uul oo finkari waayey
وحي أي برشاد ويقمتي مرك لما دحوينا وحن كعلي ليه مدن ما دحويني ومضاس بعد وسارد عافماتك يا أدولي ما أنت الحكم كهيسي عاد حق حركة جودة درتي وسارد ظهر مرينت عافماتك وسارد ظهر مرينت وحبر الشدة وسارد ظهر مرينت ماليد وس مدن ما دحويني وحوي يا أرنت هسي رنتي وأرن وحاء عاد وساردها وقوم ما قعد درتي يوحى ودك كتر وحى نسقبناينين وحويا أنو هل كان وحى نوجه الله نمت أو تشدد أنو كلنا وحوي ده كان وحى الجرسيو حنانو إن كان سيد دك الأفرة إن قرب دك دك الله سمايو إن أرن تا عنده وأرن حالة بني آدمي وحالة بني آدمي وي هويو مسكينة ده أو ما أنت حالة ده ده هل كا وحويا مريسو وأن مدة ده اللي جتشوابين ده واحد هيد وسيركو الدنيا ده قفكم ندعمك يا سيستمك يا الدولة نمدا يا احترامك يا واحد شرفت الدولة نمدا الله سبحانه يستقفك جرانية ويسكت تجاه حلك بركة سكرام خصاو وفشلمه والسيرك اللي يلو وارو مضي بأخولش قينيس والدجاج عنك بأخولش قينية وحريرها نقول قبرنا ومسؤوليتها بأخولش قينينا والدجاج عنك بديار كوا والصلاةين تبى ديار كوا وجن عصت تبى ديار كوا وقرب تشوق تبى ديار كوا ورحول قلي أو سارد دي دين كان ندعمك يا سيستمك يدلك وجو مسؤوله والله قول الشقيين يا أخي تعب لعب يا كل شقيين وعي يا فراها كقاعدة يا وحوي يا مد بعطلة سنعدي يعني مدة واحد لنا وحوي يعني ضدك حشونة يا الدمير كونك سلي الجيدو وإيش كجت كان مسؤولية دوا الله هي وحلك الله هي إن برشدة لو قدر يلو حلكم حوم معناها إيه سماينا يا هدي برشدي إن حلك كودي بتيء مسؤول كواحد أنا ضو حد لين أنا ضو شقيينين أنا دريمين أنا ثور مرين تضلك يدتك كشقينين وحلا علي وحلكم معناها وصمينية ورنتي وينو شرف وسوكر دينية ما شرته أنا وحيابها عجيب كواح كمدة وسارد عفمات وحي كمدة الدنيا ذا إن التاجرتها دقالها أقوب بدن دقالها أقوب بدن وعفمات كا كمدة إن لك التاجر دمر خاطر عسبتال كهرجي سين تايدين شربا أيا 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 دمر خاطر ذكاء حالد صورتال خير مرة يسوتك يضع السدات هاي وحاء السويدين تو أي مدن تا الدنيا ذي المحل عقتكو بحسا هاي ده الدنيا ذا كش غيّا مأجي هني يجو يجو الدنيا ذا كج قاعدة إن لكج قاعدة وحوي عفماد يو هو يضع يدل الله كانوا جارحان وحكي قبناهنا إن سومال لانو أم الأرور كشرو أو أي رنتها سكشرتو هذا الدون كي وحكم بحيار أنت موجي وحنو يجا يهذا الدون يعد والبنا وحنو رنتي وحويان أرنتني رنتي وأرنت بني آدمي أو خطر ويا حكومة الصومال الآن ويكفش لأن تي وسارد هذا عفمات كجارهان وفش لأرنتاسي أرنت أنا هدي لهاي كديكو أنا قنا مسؤولية ده يو أشبات كيجا وحويه وهر يا وحويه إن أنا أرنت صوبا دقنه أو أنا عدي رنتي شقذا قبل سنة شقنه aan waxa weeyaan waxaan ugu baaqaya sida ugu dhaqsaha badan in arinta talaabo looga qaado sida ugu dhaqsaha badan in arinta talaabo looga qaado madaxweynuhu arinta si toos ah u soo farageliyo bila aadan baa dhintay dad baa dhintay waxaalad bila aadanimo iyo tuugo adkeed baa ka taagan maanta magaalada iyo deegaanada ku xeeranba Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.